Culimo ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay gobolka Bakool ayaa lagu aasay deegaan lagu magacaabo Banjinaay oo ka tirsan deegaanada gobolka Bakool. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudun Malaaq Cabdiraxmaan oo aaska ka dib urbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in mootadu ay saarneed 8 ruux isla markaana 6 ka mid ah ay geeriyoodeen kuwa kale oo ku dhaawacmayna isbitaal Jiifaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dhammaan ehelladii ku shahiideen macallimiintii gaar quraanka haytay deegaankan aan ku jeedi deegaanka Bakool dhammaantii oo ehelladii intaas yaaye Ilaahay hortaan afi dad shahiid ee u mayl raayi dad oo lambu walan ku wadan geega dad siyaasadeed ahayn dad ahludiin ah hoolo joogada hoolo joogada namoo jo kaaska ee wada yahayen marka dad shahiid ee Allah dhanka oo shahiid ee aan may buu aha arday Ilaahay faali dhammaan ehelidii ku tabeen owlaadii ku tabeen deegaankii dadweynihii reer Huldul dhammaantii oo ku taasiyaaye baadul taasi masiibada oo dhiidii may buu aha masiibo oo dad Soomaali dhanba haysato yaa uraad yaa shalay yaa galab makhrabkii salaad makhrab baad sheeyaan yaa Bakool ku dhidi gaar ahaan deegaan tuulo leero oboor yaa ku dhidi yeegna hawaal wadareed oo leen ka suubinay tuulo leero Banjinaay oo helidii iyo onay yaal shu deganay alxamdulillaahi rabbil aalamiin dadkii aran laawyaalka hay oo umuti ilaahay inay shal soo onaan shacab iyo onay dowlad ii duunyi walba la ayna dameero bidilay dad oo bidilay iyo iidiyo iyo aakhare may buu ilaahay meel ku galayn ya og dad tilanga dad tan abuurday may leeray ya qor ku jare iyo geeg ulays hay uu may buu diidimo soo galay dhamada mufunga in la duugo la ka tukado la hawaal yahay tan waajibka inu fulayni iyo uleyskii aakhiray hoyaa ileen ku fuul ilaahay aakhiray adaabka geli dhibaatooyinka Soomaaliya ba ka hayeen lay arday layan ni dayni dhidi antiiba oo garaabe ee masreer Bakool ee mise dowlad koonfur galbeed maal federaal antiiba ehelidan ha ku jeedi dal idibid meel bu roogan aan ku taasiyaan alxamdulillaah arna laawyaalkii yahay dhibaatadan suubi andalay inama ka ag arday hadba dad ganacsatadi oo yaa arday meel aanay jidku gooyeen jididka ka jaran mootada gubaan dunyada leeyeen wal dhabaato horta Soomaaliya ka hayeen leeyaa dhayeeyde alxamdulillaah dadkiina aasni ku nabad kooyni wal halaab sun kale wal dhabaato ma jaran jiditay usun furum yaa usin lu ku gooye si usun shaabka la dagaalamaa usin arday meel ku furay ulaadiska ka hisiday tuule may ilaahay rajaynaa inay bajaad nan gal mugu baabur usu dhaaf bajaad nan gal tuulooyin gal shabaab ku maw inay bajaad nan gal may ilaahay bartilik arag la ka guba baabur tu jididkan furinyin arday oo ilaa tuulooyin gal shabaab ku maw in dareeraas la guba lan dhaana shabaabka lagu didi madis shabaabka lagu didi baaburka in raashin ka ilaa guba way way ilaahay arday may ilaahay yo an horinyin yo ka ganacsadaay shacabka tuulada wala la jeeye baqaar go la gilde jeeye arday meel aray yaasin lan ko gabu lanki kilo soo koro faraw in lanki tumushankiil fadaw wal iska dardare baqaar iyo untal maagn wal mal ku gado raashinki yo wale ganacsatada kamalmayn aw bilay rasidi ganacsatada Soomaali oo al shacabka kamalanti lugu ku dhaxsaar faday arday meel aray aran laawyaalkan la lugu ku yirab telefoon dalkan galaan hadii la yiraahdo Abdullah Hassan Abdulle taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool ayaa taasi u diray shacabka iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay gobolkaasi wali taasiya teeraanye le intan ku diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen xale meenadii la kati dadkii shacabka ahaay oo meena leendhkii meenada la kati oo ka dhamaadeen Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiya eheladii iyo qaraabada ku jeedeen Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ku siiya
يان جنات الفردوس إلهي قرابي غيرن حدين لو إيد ولين كتيرو يسنا غير داسن حدين تلا تتكاس شعب كمساكين تا أرد لين دكاي كلام عدن يا أمد الصومالي ولين كتاسي ولي إيد أنقونا غير داس تتكاس كويت مساكين تاس كلام عتي إن لله وإنا إليه راجعون لنا إلهي أمنا وبن نهريس إلهي أن نهريس قان حق درون الدلي إن كل يوم القيامة الحساب تمدون إن الله لا يظلم ويا هرتيو تال إن ميل الناس كل ظلم يانا قفنا قف أن ينكو أهدانا قفنا قف أرض ينكو ظلم يانا هرجرت إن لله وإنا إليه راجعون إلهي وإنا أن نهريس ومضام بإلهي أن نهريس أن تاس تأسيد يا ساندراء إن دتكاسو ولي هاينا دت شعب دت علماء ودين dad arday muslim ah oo arday deegaansho roogu aan ziyaraday qaboorti abooyo qaboorti oo iyo waalid iyo arday ziyaran ka seeden ha ziyaradeen xaqnaqadeen ilaahay intuu qeyn waalid iyo ilaahay intuu qeyn haayeen dad muslim andareeraa ma hayn dad arday waajibki ilaahay faran haayeen dad muslimiin ahaayeen ulama awdiin ahaayeen qabrigi waalid iyo ha ziyaradayeen yaha xusaayeen meelo ku kooyeen idoo joohan jeedin aan umad islaamka eedeeda arday aan liin ku murugoodi eedeeda liin ku xumaadi geeridan hadinta la ko koyti oo lama filaanta aan taasa ardaya aan yadiidi ilaahay dadan nahreys dadkii dhamadi kulli ilaahay nahreys umad islaamka wala in sheegana ilaahay weynaa intii aan doayaan in ilaahay hortaan afi jannat al firdaws ilaahay ku warabi insha allah hoob ilaahay ar talaabe lagu qaade gaan ku xaq darwaan dili waan ka raad roogna raadiyo hayn hoob ilaahay ar dadkii falkaas jeesidi dad lagu heeraa ma dad leen dhaafow ma hoob galan ha galan insha allah talaabada waajibkii oo lahayn lagu fuliye assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadkan dhintay oo ahaa culimo ayaa waxa ay la socdeen mooto saddex lugaadley ah kuwaasi oo ka yimid deegaanka banjinaa isla markaana ku wajahna tuulo lagu magacaabo abuurey oo ay quraan akhris ugu socdeen ka hor inta aysan miinadu la qarxin umar yusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho